Asalaamu calaykum. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qayb labaad oo aynu kaga hadli doono barnaamijka networking. Haddaba daawadayaal saynu hore u soo sheegnay networking waa shabakad isku xidha taasoo qaybisa xog geysana meel kale. Haddaba networking wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybahaas oo aynu qaar ka mid ah ka soo qaadan doono. Waxaa ka mid ah kuwa ka kooban yahay waxa loo yaqaan hubska, switchka, bridges, routers, gateways iyo CSU ama DSU iyo network interface cards iyo wireless access points. Haddaba inagoo intaas ogsoon ayaa waxaan hadana ka hadli doonaa barnaamijka mid walba wuxuu qabto iyo waxa loo isticmaalo. Haddaba habka waa aan ku bilowno. Habka waa aalad networking-ka oo hadda aad loo isticmaalo balse waagii hore aan la isticmaalin jirin. Habkan waxa loogu talagalay in qalabyada networking sida kombiyuutarada iyo serverska lagu xiro kadibna uu fududeeyo in ay wada xiriiraan. Shaqada habka uu qabtaa waxaa ka mid ah tusaale haddii aan ku soo qaadano sawirka muuqaalka meesha kaga muuqda. Sawirka waxaa inoo muuqda 4 ama dhowr kombiyuutar oo habka dhinac isku xiran. PC koowaad waxa kale ka soo daatada ka soo qaadaya habkaas oo wuxuu ka soo geenaya qaybta kale. Boortigiisana wuxuu ku xiran yahay godka lambar koowaad. Haddaba shaqada habka uu qabanayo PC-ga haddii PC1 uu fariin u diray PC3-ga fariintaasi waa inay habka ay sii martaa kadibna PC3-ga laakiin waxay habka ka ogolaanay in ay fariin soo gaartay. PC1 wuxuu diraa waxa fariin loo yaqaan broadcasting kadibna habka waxa ugu soo dhacdaa port 1 si uu PC1 kaga xiran yahay. Markaanu ka nimaadno waxa loo yaqaan habka waxa kale oo jira loo yaqaan bridges. Bridgeska waxa loo isticmaalaa inuu kala qaybiyo network. Tusaale ahaan haddii bridgeska uu leeyahay 2 god mid kasta oo hab kasta ka dhigan yahay bridgeka sida sawirka muuqata waxa logical uu kala qaybiyo broadcasting domainka oo hab kasta leeyahay. Haddii aad mid ka mid ah kombiyuutarada habka ku xiran broadcasting diro ma gaarayo habka kale ee dhinaca kale oo dhanka bridgeka ayuu uga baxaya. Waxa kale oo jira waxa loo yaqaan switchka waxa la yiraahdaa waa habka oo kale balse ka godad badan kana aqli badan. Haddii aan soo qaadano sida koose habka inooga muuqata balse habka aan switchka ku bedelno baan aragno waxa switchka uu duwan yahay habka. Haddii aad dhahdo PC1 ayaan rabaa inuu pingi u diro PC3 ugu horeeya switchka uu sameynayo inuu marka hore maskaxdiisa ku duubo halka pingiga uu ka yimid kadibna meel maskaxdiisa ka mid ah uu dhigto. Routers baa jira. Routersku switchka waxa loo isticmaalaa in kombiyuutarada gudaha shirkadda yaala oo midka kale kula xiriiro. Ka waran haddii aan rabno inay kombiyuutaradaasi ku xiriiraan internetka waxaa noo fududeyn karaa. Sida aad qiyaastay waa si kombiyuutarada gudaha shirkadda ay u kala xiriiraan internet waa in meesha loo keenaa wax loo yaqaan switchka ku xiran kombiyuutarka gudaha. Routerkan si kombiyuutarada ay isugu xiriiraan wixii gudaha iyagoo switchka isticmaalaya.